ururka Farax Omar Foundation oo ka shaqeeya gargaarka iyo caawinta dadka jilicsan oo muddooyinkii u dambeeyay lagu guday jiray bisha barakeysan ee Ramadaan deeq raashin u qaybinaya dadka masaakiinta ayaa maanta deeq raashin u qaybiyay dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxana deeqdan raashinka soo bixiyay dad muxsiniin ah oo ku nool dalkaasi Qadar Sheikh Cali Dhamac iyo sidoo kale Xasan Maxamuud Xayde ashaq qabilay iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah ururka Farax Omar Foundation ayaa u duceeyay isla markaana u mahadnaqay dadkaasi muxsiniinta ee la soo baxay sadaqada halkan waxaanu ku qaybinaynaa anaga ururka Farax Omar Foundation raashin 70 qoys ah oo ay u soo wakiisheen caayilad muxsiniina oo reer Qadar ah magaalada Dooxa Qadar degan iyo asxaabtoodii ayaa dadkan jilicsan soo ururiyay raashinka dadkan wuxuu 90% waa dadka dhimirka qaba ama madaxa xanuunsanayay waa dadkii hayay gacanta ku hayay waa dad baahan sidaasaanu maanta markaa raashinka ku qaybinaynaa iyagana waxaan leenahay ilaahay idinka abaalmariyo jazaakum allahu khayra jazaa ilaahay idinka iyo eheladiina iyo intii idinkala qayb qaadatayba ilaahay miisaanka xasanaadkayda ku daro anaguna Farax Omar Foundation ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha allah wixii naloo soo wakiisho ee dadka loo soo diro jilicsan inaanu sidii tahay u gaarsiino marka waa halkan waa goobtii labaad ee reerkaas saddexaad uu reerkan u soo diro laba meelood oo kalena waa lagu qaybiyey raashinkan oo meela 90 qoys baa lagu qaybiyey meela dhowr 70 baa lagu qaybiyey marka insha allah iyagana jazaakum allahu khayr ururka Farax Omar Foundation halkan maanta wuxuu ku bixinayaa 70 qoys 70 ka qoysba waa dadka dhimirka u xanuunsanaya ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii bixiyey dad reer Qadara waa bixiyo muxsiniina ilaahay waxaan ka baryayaa halkii ay ka soo bixiyeen in ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka cawil khayr qabana uu siiyo halkan ku qaybinaynaa haddii aanu nahay una soo wakiin ururka hadibeenkeedaya Farax Omar Foundation waxaan halkan hadibeen sadaqadan hadibeenkeed la aanu bixinayno hadibeenkeed leeyahay waxaa ku soo deeqay qoys Qadar ah Qadar degan ayaa ku soo deeqay dadka masaakiinta u qaybinaya sadaqada ilaahay waxaan ka baryaynaa hadibeenkeed meesha ay ka soo saareen wax khayr qaba ilaahay inuu ugu bedelo waa dad dhibaateysan waa dad hadibeenkeed leeyahay baahi aad iyo aad ka muuqato waa dad badankoodu dad xanuunsanaya oo dhimira ay hadibeenkeed leeyahay haystaan marka ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka qoyska reer Qadar in ilaahay hadibeenkeeda meesha ay ka soo saareen hadibeenkeeda wax khayr qaba ugu bedelo reer Qadar ayaa sadaqaystay ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka u saaro dadka waxaa ka mid ah maamo haysata 4 wiil oo xanuunsanaysa oo hadda halkan taagan oo aan arkay wallahi aad baan naxay subxana allah rabadaanka lagu jiro iyo xaalad dadka la soo ururiyay dad ka soo shaqeeyay runtii ee dadaalkaas sameeyay ilaahay ha barakeeyo dhammaan ummadda muxsiniinta ee khayrka jecel waxaan u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan khayrka maalmaha khayrka iyo waqti kasta oo la joogaba wixii baahiyada danyarta runtii lagu caawinayo halkan maanta waxaa lagu gudoonsiinayaa sadaqad dad masaakiina oo dadka ugu liita dadka danyarta ee xaafadaha ku nool dadka waalana dhimirka ee xataa isbitaalka dhimirkana ku jirin siinaynaa sadaqad sadaqadana sida warbixintaanu ku hayno waxaa soo dhiibtay dad reer Qadar marka waa qoys reer Qadar sida nala sheegay ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaar baa afar xidhantay qaar baa laba xidhantay qaar baa qof xidhanayay qaar baa baar laysa hooyo in 17 caruur dhalay baa xuriya ama baar laysa ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshay ka soo saareen miisaanka xasanaadka ilaahay ha ugu daro ehelada dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee loo qaybiyey raashinkaasi ayaa u mahadnaqay isla markaana bogaadiyay raashinkan ay loo qaybiyey maanta sadaqadan aan siisan ilaahay haydu xaqiisa hayda ka cawilo annagana baa caama shirfada afar odayg baa ku shana dadka ii sheefaa guriga ii jooga odayg baa ku shana oo isdhaafay mid macaan qaba saddex waaliya ilaahay baa wuxuu keenay loogu dulleeyay alxamdulilah rabbicaalamiin axmed aan u kaliya maan haynin ilaahay baa igu oga maanta waan ku farxay taa aan nasiiseen ilaahay idinka farxiyo insha allah biidnillaahi alkariim ilaahay baa mahadle waxa mahadda labaad iyo maanta aan ugu mahadnaqaynaa maanta dadka nacaawiya caawimada nasiiya furada rabadaan ah ilaahay meeshay ka soo saareen ha u geliyo wax khayr leh annana ilaahay hanoo tayeeyo dhadhama dadkaas waa dad wada xanuunsanaya anigaygan hadlaya laba ayaa ii xidhan mataanaha qushan iyo 20 jirraa
ilaahay dadkaas u caawiyaha caawiyo si kastaba ha ahaatee ururka Faarax Umar Foundation ayaa muddooyinkii u dambeeyay dadaal weyn ugu jiray sidii loo caawin lahaa isla markaana loo taakulayn lahaa dadka jiraysan ee ka xanuunsanaya dhimirka iyo sidoo kale dadka kale ee masaakiinta ay ku guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan Khalil Barra Uran TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada Burco